bismiillahi araxmaan raxiim qulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka h b n qodobada aan idinkuga hayno barnaamijka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda mareyka gaza israa'iil ayaa wadda abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan guluf military oo ay ku qaado magaalada rafax ee koonfurta marayka gaza halkaasi oo dad ka badan hal milyan iyo afar boqol ooun gabaad ay ka dhiganayaan qatar iyo sacuudiga ayaa ugu dambeeyey dalalka sida weyn uga digaya duulaanka israa'iil ay maagan tahay inay ku qaado magaalada rafa sidoo kale israaiil ayaa wada duqaymo ba'an ka hor gulufka military ee rafa waxaana la sheegay ilaa iyo maantay in koob iyo soddon qof lagu dilay duqaymo kala duwan oo ka dhacay magaalada rafa sidoo kale duqaymo kale ayaa laga soo warinaa khan yunis iyo bartamaha mareyka ghaza iska horrimaadya culusna waxaa lagu soo waramayaa inay dhex marayaan xogogayska caabita falastiiniyiinta iyo ciidamada israa'iil israa'iil oo ka walaacsan gantaal maantii ay adeegsadeen dagaal yahanada xesbullah kaasi oo lagu beegsaday tangi nuca merkafa oo israa'iil ay leeyihiin haddaba muxuu yahay walaacan israa'iil ka haysta gantaalkaasi cusub wiil uu dhalay mid ka mid ah hogaamiyaasha xamaas oo lagu dilay duqayn israa'iil ay geysatay sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan hogaamiye sare oo ka tirsan xamaas oo isna ka badbaaday duqayn israiila ka geysatay wadankaasi lubnaan yukrayn ayaa duqaymo ba'an waxay kaga jawaabtay duqayn ruushku uu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay taasi oo la sheegay inay ku dhinteendad aadufaraa sidoo ale anaamijwaaanidinugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada waddanka bakistaan imran khan xubnaha ka socda xisbigiisa ee u tartamayey baarlamaanka waddanka bakistan ayaa inta badan ku guulaystay cododkii loo baahnaa ee kuraasta baarlamaanka laakiin imika waxa bilowday qorshe la doonayo in lagaga hor tago in imraan khan xubnaha ka socda sida madax badan u tartamaya inkastoo xisbigiisa ay ka tirsan yihiin laakiin haddana la doonaya inaysan dowlad soo dhisin haddaba muxuu yahay afgembigan hadda socda imraan khaan oo xabsi ku jiray oo helay codad aad u fara badan ay dhici karta markaasi in looga guulaysto qodobadaasi oo faah-faahsan ayaan idinsoo gudbinaynaa waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee kafi innovation kafi innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacantaa u baahan haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah برشاد حفظة الدواركة هير والبا برشاد حناها يميك أبكا برشاد حفظة لايتكا برشاد بيجلينتا برشاد مكاني كذا برشاد دبكا جواردا برشاد حفظة دروال نماذا برشاد عن تكرينتا هي حفظة كله وآدوج مهمة سوقية شغدا حد وح وقادنا يا أرضي عصب وحنا وكويا لا البيت كم مسجد كشام عوين يا هرجيسة وحيفا فهنا حري تلفون ضا شاشة كارموضة سؤال مركلة دعوة ad ku mahadsantahay daawashada barnaamijka si aad u hesho <muchos> wararka barnaamijyada iyo maclumaadka halkan aynu kasoo gudbinyno hadii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo beer waa tahay waxaynu ku bilaabaynaa aza dagaalka caawey wugalabnkodadooaadheeogaga iska cabita falastiniynta iyo ciidanka israaiil ee duulaanka a laakin warka ugu weyn wuxuu yahay abaabulkii ugu dambeeyey dihnaca milatariga ayaa israaiil wadaa waxaana la sheegay in loo diyaariyey dhowr guuto inay duulaan ku qaadaan magaalada rafax ee koonfurta mareka ghaza dhacda xadkana laleh masar halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin ilaa iyo hal milyan iyo afar boqol oo kun oo qof oo falastiiniinah oo ka qaxay qaybaha kala duwan ee suuriyadda khaza israiil waxay damacsan tahay duulaan ballaaran ay qaado arrintaasna waxa la sheegay in raisal wasaaraha israaiil uu bixiyey amarkii lagu weerari lahaa magalada rafa haddaba waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan oo ku aadan in arintan laga hor tago masiibo weynna ay ka dhacdo goor dhawytewaxa hadlay wasiirka amahadibadda ee dalakadar waxau sheegay inay ka degayaan masiibo weyn oo ka dhacda magaladarafa hadii irailweraru aado waanu ka dalbaday golaamaakaee qaramada midoobe inay si daydaga u aadaan tilaabo ay kaga hortegayaan gumaad ka dhaca magaalada rafa waxaanu sheegay in mas-uuliyaddaasi ay saarantahay qaramada midoobey lana ilaaliyo dadka shicibka ah qaanuunka caalamigaa arimaha baniaadagtinimada waxayheegeen inay sinimo uga soo horjeedaan tilaabo kasta oo lagu doonayo in dadka falastiiniyinta looga saaro marayka kaza tahadhinaca dagaalka haddaynu eegno gaar ahaan dagaalada ugu dambeeya ka dhacay mareyka gaza gutooyinka alkasama ayaa waray goordhaweyta soo sareen aynasoo dhigeen barta telegram waxaku heegeen in ay beegsdeen laba taangi oo ciidanka israaiil ay leeyihiin iyago adeegsanaa qoryaa alyasin waaay heegeen ina ku gubeen deegaanka zaytuun ee dhacamagalada kaza aar aaandhankakoonfurtgalbeed agiarougkartu jirtaaga

yasaacae lasoo dhaafay wasaaradda waxay sheegtay in israaiil ay geysatay onxasuuq waxaana lagu dilayofidoo ale waaadhaawacayofmaclumaadgu dabea sidoo kale waxay sheegaaan in ciidamada israaiil ay sii wadaan duqaynta ba'an ee ay ku hayaan qaybo badanoo ka mida mareyka aza arintaasi oo la sheegay in ay walaac weyn ku abuurayso dadka falastiiniinta gaar ahaan walaaca ug weyn wuxuu ka jira magaalada rafax oo israala qorsheynayso duulanay ku aadodadakudhintaduqymihi ugu dambey ee mareka ase ka dhacawaxa kamida wiil uu dhalay hogaamiyaha dhanka siyaasada ee ururka xamas ismaaciil haniya wiilkan ahaiajir aa waaogu magacaabi jiray haim hniyawaxaanala heega in diyaaradha dagaalka ee isral ay beegsden guri ku jira wiilkanoo ku dhow bta magaalada kaza warkan ila hada dhanka xamaas lagama xaqiijin lakin warkan waxabahiyey telfihnka bre tv eelagaleeyah wodanka iran oo arntgoordhawetahi dhinaca dagaalka mareyka kaza marka laga gudbo xaaladan imika kasoo cosboonaaneysa dmagaalada rafa waxala sheegay in sidoo kale sacudiguna uu walaac weyn ka muujiyey qorshaha israeil ay ku dooneyso inay duulaan militery ku qaado magaalada rafaa waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo ku aadan israaeil in ay joojiso weerarkan goor dhaweyta waxaa sidoo kala hadlay raisal wasaarihii hore ee israaeil ehud olmarti oo ku eedeynaya raisal wasaaraha imminka xilka haya benjamin netanyahu in darihiisa oo keliya dagaalkan uu u dheeraynayo waxaana uu ku eedeeyey in arintan katar ay gelinayso nolosha dadka israiiliyiinta ah ee imika gacanta ugu jira dagaalyahanada falastiiniyiinta wimikana waxaynu eegeynaa dalka lubnaan gaar ahaan koonfurta lubnaan iyo waqooyiga israaiil xadka oo iska hormaady culus ay ka socdaan laakiin sheekada ugu weyn ee arintan ku saabsan waxay tahay gantaal cusub oo maanta ay adeegsadeen dagaal yahanada xizbullah oo israiil ay ka walacsan tahay sida ay leedahay warbahinta israilgaar aan warbahinta la yirahdo i b c militariga israeil ayaa waxay ka werwersan yihiin baa la yiri muuqaalka ay soo gudbiyeen xizbullah oo ku aadan in ay ku gubeen taangi ciidanka israaiil ay leeyihiin oo ah nooca markaba ombr afar la yiraahdo gantaal cusub oo lagu magacaabo almaz gantaalkan ayaa israaiil waxay leedahay wuxuu u dhow yahay ama isku egyihiin gantaalka kale ee israiil ay farsamaysa ee la yirahdo sbyke

iyo gantaalkanloo adeegsaday isral marka waa ledahay waxaa dhici karta gantaalkan hadda ka hor in intii lagu weeraray xizbulla ama ay gacantaku dhigta gntaalaftigiis ina iraan u gudbisay iran asoo faramaweynbumadisrael dhinaca kale waxa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya in deegano ku yaala koonfurti lubnan diyaaradaha dagaalka israil ay duqeeyeen gaar ahaan deegaankal yrado bintjabayl lama sheeganasaaraa ka dhashay weerarkaai sidoo kale waxajira warar kale oo sheegaa in diyaaradha dagaalka isral ay beegsadeen baabuur marayay deegaankalyirad cadra oo ku dhow magaalada sidon wakaalada wararka ee reitrs ayaa waxay sheegaysaa in laisku dayey in la weeraro hogaamiye ka tirsan ururka xamas ninkaasi oo lagu magacaabo basel alsalax aya waxaa la sheegay inuu ka badbaaday iskudagaas karijinta sra ay magnayd acumaad ale ootlnilo heegwaam in salax ukaaadaraaauhaysaoingandadanaabeedka aaablo erdaaaacdamogoor sii horeysay radiyaha militariga isra aya waaheegeen in basil sala uu mas-uul ka yahay abaabulka iyo iskudubridka ciidamdaka dagalamaa imia daanta gabeed edkfaltaalahwlgal rauoodinaca siria hadii aynu oananowarak gudabeksoobawaa sheegaan in maant weerar lagu qaaday gaa agantaalo lola beegsaday saldhig marakanku ay ku leeyihiin wadanka suuriya gaa adanka bariga sida a u warams wakaaladawararka dalka turkiga ee andalo waxaana warartaasi ku darayaan in la weeraray saldhiga conico oo ah baa la yidhi goob shidaalka laga soo saaro wakaaladda wararka turkiga e andalo oo soo xigeynaysa ilaa wareerya kala duwan ayaa waxa la sheegay in dhowr gantaal lagu dhuftay saldhiggaasi maraykanku ay ku leeyihiin goobtaasi shidaalka lagu qabo waxaynoo soo socota sheeke ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada wadanka bakistan lakiin dagaalka ukrain iyo ruushka hadi aynu eegno ruushka waala sheegay in weerar duqeynah uu ka geystay magaalada harkiif ee ku taal wadanka ukrain waxaana la heegay ina ku dhinteen ilaa iyo todo qof oo sadex ka mid ay caruur tahay sida uu sheegayo gudoomiyaha magaaladaasi olah zenhabof enabof waeegainsidoo ale ruushku ay ku soo weerareen magaaladan gantaalaha diyaaradaha la yarada shahiid ee iraan ay farsamayso dhinaca kale ruushka ayaisna waxau sheeganayaa in uu ka hortegay weerar ukrain ay doonayso inay ku qaacdo markab ganacsi oo marayay badda madow gaar ahaan markab waala sheega inuu ku sii jeeday magaalada mosko ee waddanka ruushka isla markaasina uu siday shixnad ganacsi akin waa la leeyahay waxaa ka hortegey markab kale oo ruushka u leeyahay oa nooca dagaalka yadoo aa ruushkakutmama inta ficil argagiisosida adlloodiga badmalasku dayey in markab ganacsi leabakitanaegrunaasobaa ota doorashadan meel adag bay maraysaa imraan kan abig kujiraaag uaaartanoaraaalagu uumatoban sano

dowladda marka loo baahanya inla diso waxaloo bahay inad heshid ku dhawaad kursimarka xisbiga la yiraahdo bti ee u hogaamiyo imran khan xubnaha ka tirsan bacdmaa xisbigan la cadaadinayo baarlamaank wa kusoo galeen iyagoo madaxa banaan laakin siyaasada imra khanba wten mwaa heenursidaaeegso natijada hordhacaa wayo xisbiga la yiraahdo muslim league ee u hogaamiyo nawas sharif iyagona waxay heleen todobaatan iyo kow kursi xisbi kale oo la yirahdo b b b uu hogaamiyo balawal bahuto isana wuxuu helay kontan iyo saddex kursi waxa kaloo jirta warar sheegaya inuu ka badan karo lakin waal ugubadnaa wuxu gaari karaa ilaa lixdan buu gaari kara haduu kordo hadda marka waxaa socotay natiijada ugu dambeysaa il soono li kursitakin mushkilada ugu daran waxatahay aa jira warar soo baxaya oo sheegaya imran khan iyo xibi xubnaha mucaaradka ah ee madaxa banaan in ilao ooo tooaatan kursi a helen sidaaa dolad kusoo disi are dlasoo dhaadwaitxabiga aka den karan imran kan

sheekada laakiin layaab kale waxay tahay shalay imran khan wuxuu soo duubay cod codka marka bacdamaa xabsi uu ku jiro cod rasmiya ma aha laakiin aaladdan la yiraahdo artificial intelligency ama caqliga macamalka ah ayaa codkiisii waxaa laga dhigay inuu asaga yahay markaasa waxaa la saaray sawirkiisii isagoo ku jira xabsi ka dibna codkii comuterka lagu farsameeyey e ayga waxaa loo yaqaan ayaa waxaa laga dhigay isagia hadlaya dadkiinu u mahadcelinaya doorashadainaynu ku guuleysta sheegaya marka tekhnolojiyadda laftigeeda waxay maraysaa qof xabsi ku jira o gacantiisa barkan in la yidhaahdo wuxuu sheegta doorasho taa laftigeeda waxy noqotay sheeko aad i aad ciisa u leh intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa برنامج كي قبناها وركع عالم كي تلفزيون كي بي إن وحاسين نجح حسوس الدعوة ده دا سي وركن برنامج كده يبقى معلومات كم أي نسوق قد بنينه هدي أتوقع حسوب تاعي بره إن برشدة أما هري هذا نقول حرناين وأنا كم حاسن تهاي شدة دا برنامجك وينو برنامج أنت كه الرئيسة نبتقلي macadka markizu abu hurayra quraan online akademi waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo waxa uu markasku la diyaaryahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nabigeenna moxamed salllahu caeyh waalm waxau wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaalaa magaalada hargeysa wixiy fafaanintaasi dheerna kala xihiir ciwaanada shaashada kaaga muuqda udoor caruurta macalaqoony siibkaubadakusoo dhww safri rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka yu k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan south sudan tanzaniya iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeer oo ugu horraysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa mid aad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid ww w d sahari rimit com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safaari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo woqooyiga ameerica safaari rimit rugta lacag dirista ugu fudud baahi tiraha baahi loo qabay safaari rimit dhaktarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان أدق يد وبحين يوحى كملا الكبيرستا يد عرس كالقطة لا لي إلي والبا يجلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت الكا رارا إكل فك فوق أما دا دير راضي دوينت سوسكا دوينت عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت يهجاتنت الكا تشبان يدمان أدق يد حرونتا وين وحي كتا الله سوق هوسه اغاقار كاستانكا بساسكا احر اهرقيسا احر جيسا قيبتا لباد احر اورينتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعوه وكا سورتشيتكا حرونتا قود اتلاسوم وحي فافاهين هو حرير تلفون رضا شاشدكا غموضا